gudi da gacanta ku hayso dhismaha mustashamaca magaalada aynaba ee xarunta gobolka sarar ee macalin xirsi oo dhaweedba uu socdo dhismihiisu ay sidoo kale ay weelinayaan qaar kamid ah culimada ugu waaweyn Soomaaliland oo kamid yahay dr xasan sheekh ali warsame ayaa waxay warbaahinta kula hadleen halka uu ka socdo dhismaha mustashamaca magaalada aynaba waxaana ay ka dhawaajeen isla markaasina ka warbixiyeen halka marayo dhismaha mustashamaca magaalada aynaba waxaana ay cadeeyeen inuu marayo feeska ugu dambeeyay ahna feeska saddexaad waxayna baaq dheer u dhineen dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida inay ka soo qayb qaataan dhameystirka mustashamaca magaalada aynaba waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddiga dib u dhiska mustashamaca magaalada aynaba sheekh maxamed macalin xirsi iyo sidoo kale sheekh beledka gobolka saraar sheekh maxamed dagaray iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda barako waayadu gacanta ku haysa ismaha mustashamaca magaalada aynaba dr xasan sheekh cali warsame waxaana hadloodi ka mid ahaa waxaanu isugunay maanta oo runtii aan anigu oran karo waa maalin qiimo weyn inaga inoogu fadhida inteeni tacabka xoogale ka gashay ee halka kan dhagaxa dhigtay bishii 9aad 12-keedii ayaan rajaynayaa inay ahayd maalintii aynu dhagax dhignay masaajidka kan aynu maanta hoostiisa joogno maalin ayaan filayaa inay ahayd ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ilaaha inala qabtay niyadii wanaagsanayd iyo juhdigii faraha badnaa ilaahaas aynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala keligii oo aynu caabudno oo beydkana iska leh waa beyd ilaahay walaalayaal waa beyt min buyuuti illaahi buu ka mid yahay nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam man banaa lillaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna innagoo ka qaadanayna xadiiskaas oo ka turjumayna oo khayrka inaynu u shaqayno aynu isugu nimi ayaan rajaynaya inuu ilaahay nagu guuleeyey intaynoo dhimanna ilaahay waa inoo dhammaystirayaa intaa markaan walaalayaal ka gudbo maanta mahadnaq aad iyo aad buu badan yahay ilaahay kiisa marka laga yimaado kow waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan mahadnaq ballaadhan u hayaa maanta ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan iyo xasanaad badan ha ka siiye intii halkaa wax ku soo darsatay ayaan u mahadnaqayaa wax dhintay laga yaabay qaar badan oo wax la baxay inay dhinteen laga yaabo in qaar badan nool yihiin oo aynu ka mid nahay qaybo badan halka goobtan joogaan ilaahay waxaan uga barayaa sadaqatu jaariya ayuunba adduunkan wax hadha oo u socda qofka u baraka badan ilaahay haynooga dhigo wixiini wax ku darsaday halkaa sadaqa tujaariya intaa kadib markaan u mahadnaqo ummaddaa masaajidka ilaahay ka qayb qaatay waxaan rabaa oo kale ummaddii wax la baxday in badan baa jirto masaajidka bigsharkiisa aragta maanta inay walaalayaal arkaan meeshii ay wax gashadeen ee aqalka ilaahay ahaa oo dhammayskiisii very close yahay aynu aad iyo aad ugu dhownahay dhammaystirkiisii ayaan rabaa iyagana inaynu tusno waxa kale oo aan ugu baaqayaa masaajidka fayskii u dambeeyey baynu ku jirnaa saxaafadii hore aan kaga soo hadalnay shirkadii ilaahay ha barakeeyo way joogtaa fayskii hore waa bixinay kii labaad waa bixinay kii saddexaad ayaynu hadda u fadhinaa bixintiisii xoogaa baanay naga dhiman fayskii saddexaad marka walaalayaal intaas waa horumar aynu hore u soo gaadhnay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaynoo hadhayna inuu ilaahay inoo fududeeyo dhammaanteenba waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa culimmadii waaweyneyd ilaahay khayr badan ha siiye ka qayb qaatay beydkan maaragtay wakhti badanna u huray oo ugu horeeyo dr xasan sheekh cali ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro juhdigii faraha badnaa ee masaajidka uu nagala qabtay wax wanaagsan buu nagala qabtay ilaahay khayrna ha siiyo siiyo uu sheegay masaajidka in qaybo badani hadhsan yihiin masaajidka wax fara badan baa inoo hadhay walaalayaal dhammaystirku aad buu culus yahay waxaa arki kartaan masaajidkii oo taagan laakiin dhammaystirkiisa iyo qurxintiisa iyo habeyntiisu waxay la mid tahay fayskii labaad aynu ka soo gudubnay oo runtii aad iyo aad u awood badan haddaanu kama sii awood badnayn marka walaalayaal waxaan idinku baaqayaa inta qurbaha joogta iyo inta qolqa joogaaba walaalayaal ka soo qayb qaata oo ilaahay dartii uga soo qayb qaata oo maaragtay miisaanka xasanaadka rabbi ha idiin saare soomaali meel kastay joogto adduunka caalamka meel kastay ku kala nooshahay waxaan ugu baaqaynaa inay misaan talabaad hadda waxaanu taaganahay masaajidkii aynaba ee macalin xirsi la dhisaayey oo aad aragtaan inuu meel fiican oo gabagabaa marayo maanta halkan maaragtay laba kelmood baan ka oranayaa mid waxa weeye dadkii bixiyey waan u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen
ee maareeyay lacagta ku soo masaadku bixiseen ilaahay khayr ha u bedelo waa ogtihiin ee qofka wax bixiya iyo ka wax bixinay isku mid maaha marka waxa leenahay dadkii wax bixiyay lacagta bixiseen masaadku waa ka waa gabagabo halka muqafalo waxaad ku dashatay un baad leedahay ilaahayna haydinka abaal mariyo haydinka maareeyay haydinka abaal mariyo ashirkeed hayn siiyo khayrkeed hayn siiyo kii isagu la baxay iyo kii waalidku la baxay labadaba kelmadda labaad waxaan ka dhigayaa maareeyay wixii dhiman oo waxba dhimane wixii ku soo darsanayna waxaan leenahay war khayrkii waa dhamaanayaa ka soo asan wadag buu dhisan yahay marka waxan ducada aan u ducaynaa dadka khayrka la baxay ducada khayrka ducada aan u ducaynaa dadka khayrka la baxay waxaan u raacinaynaa qolada ama dadka ku tala jira insha Allah inay la baxaan wax iyaguna inaanay ka raagin inay khayrka u degdegaan inay khayrka u soo degdegaan oo ay inta magaranaysa dunida ay joogaan waa ilaahay waa inoo sheegay faman zuxsiha canin nar faqad faaz wadkhil aljannata faqad faaz buu aayadii uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka naar ka badbaada waa qof guulaystay weeye qofka guulaystay ee nabad galay waa qofka waxyaalaha lagu badbaaday naarta maanta 23ka bishii shishnaad lagu jiro masaajidkii intii si badnayd way dhisantay meel aad u wanaagsan buu marayaa wuxuu u baahan yahay in la khatimo la dhammaystiro culays lagu saaro sidii uu dhammaystirmi lahaa wuxuu ahaa masaajidku 3 fees baa lacagta ku baxaysay sida sheekhu sheegay feeskii koowaad iyo kii labaad waa la bixiyey feeskii saddexaad baa harsan u bareeray inay masaajidka dubiyaan laakiin aad u baqayay waanna ilaahay uu naga fujiyey ehel wanaagsan oo muslimiina ayaa ilaahay na siiyey kurbigii waa nalaka kor qaaday ilaahay iyo dadkaasuba way naga kor qaadeen aad iyo aad ilaahay xasanaad iyo ajar uu inaga siiyo ayaynu markaa u dhisanaynaa annaguna sida ibraahim ba sheegay ka guddi ahaan iyo ka magaalo ahaan magaalada caynabo aad iyo aad baan u faraxsannahay aad baan u faraxsannahay maadaama masaajidku uu noo dhismayo oo halkaa iyo xaaladda uu noo marayo aad baanu u faraxsannahay dadka ka qayb qaatay ee meel kasta jooga ee dadaalka ku bixiyeena ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ee culimada ilaahay maalinlay uga baahi badan yahay ka farxiyo culimada waaweyn la tilmaamay aday tahay shirkad aday tahay aday tahay guddida aday tahay iyo aday cid kasta tahay oo beedka kuwa xoolahooda ku darsaya maalkooda ilaahay waxaan uga baryayna qof walba muraadku leeyahay ilaahay midigta ka siiyo dembigiina allaha dhaafiyo dembiga waalidiintiiba qodobka labaad walaalay waxa weeye masaajid gebagebi ku dhow yahay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa laba bilood kabacdi ama saddex bilood kabacdi inaan isugu nimaadno masaajidkii oo dhammaystirmay iyo xarag jirka kajirkiisana inaan isugu nimaadno waxaa inoo haray juhdii ugu muhiimsanaa ugu ballaarnaaba inoo haray waa gebagebadii qofkii isagoo ku qayb qaadan kara ee wax ku darsanaya ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaraan baanu leenahay maanta halkan waxaanu ku joognaa guddidii masjidka dhisaysay iyo shirkadii dhisaysay iyo waxgaradkii iyo culimmadii caynaba iyo gobollada kaleba isaga yimi si aanu u soo eegno oo ugu kuurgalno mustajaamici caynaba halka uu marayo oo shalay ay ahayd markaynu dhagax dhigaynay dhowr bilood gudahoodna halka uu marayo maanta aynu arkayna insha allahu tacaala masjid in la dhiso oo ah buqcadda alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay iyo guriga alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waxa la geliyaana ay tahay sadaqa jaariya oo inta lagu cibaadaysanayo ee lagu tukanayo ee qur-aan lagu akhrisanayo ee uu taagan yahayba ajarkiisu uu kuyo masjidkaas oo kaalin weyn ay ka geysteen dadka muxsiniinta ah ee soomaaliyeed meelay joogaanba dadka degaankan ha noqoto dadka waxa weeye ummadda soomaaliyeed ee muslimka meel kastaba jooga waxaan leenahay kii ka qayb qaatay alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u tacaala waxaynu u mahad celinaynaa mahadda alla dabadee subxaanahu wa tacaala masaajidkan ciddii fikirka lahayd ee u kacday ay ugu horeeyaan ilmo macalin xirsi oo maxamed garabkayga taagan yahay oo waxa weeye qorshahooduba uu ahaa ka faamli ahaan masjidkaas inay iyagu u kacaan laakiin markii dambe lagula taliyay dadku inay ajarka la qaybsadaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo safaro dhaadheer u soo gelaya oo waxa weeye waqti badan gelinaya
وحن آدي هذا قوم هذا علينا طلع علينا وحن مر لباد يا مر صدحات كواب هنا يا ولا راح مسلمين تا مقال كان ضاونية إن شاء الله تعالى سدق دقة إنتاس أنه يسرع إنه سي الله سبحانه وتعالى ما أنت قيام الميزان عبد الرحمن بشاله وركة تلفزيون سي بي اي أين بقى واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي أوكي شو سمع ما شاء الله سامح ما أدري شو بصير واحد كل شو بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كل شو بنكرتها شنبات كل شو بنكرتها شنيه توم بات كل شو بنكرتها لبات هم بات كل شو بنكرتها